kusoo dhawaada warka habeenimada calansiinimadii fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarkoon beelka furu daabo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin ay soo galeyso qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo walaalkiisa oo lacag badan bixinayo isla markaasina iminka bilaabaya doorashada ololaha doorashada sida uu xildhibaano badan u heli lahaa walaalkiis farmaajo wararka doorashada soomaaliya ayaa ah wax aad loo hadalhayo iyadoo olole ballaaran lagu guda jiro isla markaasina qof walba uu xogsanayo sida la ogaaday madaxweynaha dalka maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa dejiyey naqshad uu ku doonayo dib u soo laabashadiisa isla markaasina waxa uu adeegsanayaa walaalkiis xasan cabdulaahi farmaajo ayaa la dhashay madaxweyne farmaajo waxaana loo xil saaray shukaaminta xildhibaanada imaan doona isla markaasina iminka ayuu soo bilaabay qof walba oo uu cadcad inuu soo laaban doono ayuu la sii heshiinayaa liis ayaa jira oo xildhibaanada imaan doona la rabo in madaxweyne farmaajo ay cod siiyaan kuwaas oo hadda lala sii heshiinayo isla markaasina khandaraaskooda meel la sii saarayo warar ayaa sheegaya in xasan cabdulaahi farmaajo ay lacag badan geeyeen baydhabo si ololaha halkaasi oo kasoo bilaabo maadaama baydhabo ay kasoo baxayaan xildhibaanada ugu badan baarlamaanka federaalka soomaaliya haddii mar reeb baydhabo oo ku guulaysto ama koonfur galbeed oo ku guulaysto madaxweyne farmaajo inta kalena waa uu helayaa iminka xasan cabdulaahi farmaajo ayaa halkaasi ka bilaabay ololaha doorashada si uu u najaxo madaxweyne farmaajo xasan farmaajo ayaa maalmo ka hor gaaray magaalada baydhabo caasimada koonfur galbeed ee soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa la kulmay cadaadis xoog leh iyadoo murashaxiin badan ay raadinayaan iyagu guulaystaan oo ugu horreeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale shariif sheekh axmed ayaa la rajaynayaa sidoo kaleasi inuu isu soo sharaxo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa walaalkiisa malaayiin iyo malaayiin doolar u dhiibay isla markaasina iminka sii farraqaya si uu xildhibaano daabacsan u helo dhinaca kale maanta ayaa gebi ahaanba waddooyinka magaalada muqdisho loo xiray ra-iisul wasaare rooble oo kormeeray qaar ka mid ah isbitaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada dowladda si uu ugu guurgalo adeegyada caafimaad ee ay u fidiyaan bulshada soomaaliyeed maadaama xukuumaddiisa ay ahmiyad gaar ahi u leedahay soo celinta adeegyadii caafimaadka dadweynaha maamulka isbitaalka martini banaadir iyo yardimeeli ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey ra-iisul wasaaraha adeegyada caafimaadka ee ay siiyaan shacabka soomaaliyeed iyo caqabadaha jira ee ay u baahan yihiin in dowladda ay gacan ka siiso isbitaalka dowladda ee martini iyo banaadir ayay shacabka soomaaliyeed ee ku nool muqdisho iyo gobollada dalka waxa ay ka helaan adeegyo bilaash ahi wuxuuna xusay ra-iisul wasaare rooble in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ahi siinayso tayeynta adeega caafimaadka ee laga helo xarumaha ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa ugu mahad celiyey maamulka iyo dhaqaatiirta shaqada wanaagsan ee ay u hayaan bulshada soomaaliyeed kuna dhiirageliyey in dadaalkooda ay sii xoojiyaan siduu hadalka u dhigay dhinaca kale agaasimaha madaxtooyada jubbaland oo lagu xanibay maanta garoonka aadan cadde muqdisho agaasimaha madaxtooyada jubbaland abshir maxamed ayaa maanta lagu xanibay garoonka diyaaradaha aadan cadde xilli uu ku sii jeeday magaalada nairobi sida ilo xog ogaal ahi ay u xaqiijiyeen warbaahinta agaasimaha ayaa waxaa saacado badan lagu xanibay garoonka diyaaradaha aadan cadde iyadoo lagu wargeliyey inay haysato nabad sugidda walow aan si dhab ahi loo ogeyn sababta rasmiga ahi ee ay u hakisay abshir ayaa markii hore rabay inuu muqdisho uga duulo baasaboorka soomaaliga ah ee diblomaasiga ahi oo uu ku jiray liiska madow ee xubnaha baasaboorka la hakiyey oo lagu daray xilligii uu jiray khilaafkii dowladda federaalka iyo jubbaland hase yeeshee wuxuu markii dambe lasoo baxay baasaboor kale oo ajaanib ahi oo u sitay hakinta lagu sameeyey abshir ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo ismariwaa xooggan kaasi oo ugu dambayntii keentay inay goobta yimaadaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka duulista soomaaliya oo garoonka ku sugnaa xilligaasi cawad iyo oomaar ayaa murankaasi meesha ka saaray kadib markii ay la xiriireen mas-uuliyiinta hay-adaha la sheegay inuu u xayiran yahay agaasimuhu sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaarka agaasimaha ayaa ugu dambayntii loo ogolaaday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee aadan cadde muqdisho xilli ay ka tagtay diyaaraddii uu raaci lahaa si dhab ahi uma cadda arrinta ay nabadsugidda ay ku haysato abshir iyo nooca ay ahayd waanwaanta ka dambaysay in dib loogu fasaxo inuu ka duulo garoonka magaalada muqdisho mana jiro wax war ahi oo ka soo baxay maamulka jubbaland iyo wasaaradda duulista oo ku aadan hakinta lagu sameeyey agaasimaha
xog xasaasi ah cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo bahdilay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre siisi shakuur oo ku gacan seeray dalab xasaasi ah oo ugu yimid ra-iisul wasaare khayre islamarkaasina ka diiday inuu gebi ahaanba la kulmo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ay nairobi wada joogaan hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku sugan magaalada nairobi ayaa diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre kaas oo magaalada ka wada dhadhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan hankiisa siyaasadeed islamarkaasina musharaxnimadiisa halkaasi oo kasoo jabhadeeyo xubno ka tirsan wadajir ayaa inoo sheegay in siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu diiday inuu ka jawaabo casuumaad kaga timid xasan cali khayre oo ku aadan inay kulmaan maadaama muddadii xafiiska uu joogay master khayre uu xadgudub ku sameeyey sharafta iyo sidoo kalena aada u qiyaamay siyaasiga oo ah hogaamiye mucaarad ah oo saamayn ku leh siyaasadda dalka soomaaliya sida xogta aan ku helnay ra-iisul wasaare khayre ayaa doonaya inuu siisi shakuur la ka raali geliyo wixii dhib ahi oo ka tabanayo waxaana arrintaasi shuruud adag ku xiray hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo dalbaday in marka hore fagaaro raaligelin uu ka bixiyo khayre islamarkaasina uu sheego in cabdiraxmaan cabdishakuur warsame wixii gaaray aan ummadda soomaaliyeed ehelkii iyo dhammaan xisbiga wadajir aan ka raali gareeyo markii arrintaasi uu sameeyo kadib ayaa la kulmi karaa ayuu yidhi cabdiraxmaan musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa xasan cali khayre ka tabanaya inay xukuumaddii uu hogaaminayay ka dambeyso weerarkii lagu qaaday gurigii xisbiga wadajir halkaasina lagu baabi'iyey naf iyo maal taas oo ilaa iyo heer maxkamadeed gaartay hase ahaatee dadka weerarka soo qaaday ayaa waxaa hogaaminayay saadiq john oo ah taliyaha gobolka banaadir waxaana soo amray ama amar culus uu ka qaataa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre master khayre oo hadda ku sugan magaalada nairobi ayaa halkaasi ka wada dhadhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan wuxuuna sanadkani u sharaxan yahay xilka madaxweynaha dalka waa haddii ay dhacdo oo ku guulaysto si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ku adkeeyey la kulanka ra-iisul wasaare khayre khayre oo dhibka ogeed gaarsiiyey islamarkaasina shan wiil oo dhallinyaro aheed oo xisbiga wadajir waardiyey inayse kabahooda lagu duugay ayaa iminka wuxuu doonayaa si tartiib ah inuu kula kulmo islamarkaasina uu ku raaligeliyo dhinaca kale xog xasaasiya cali cabdulaahi cusuble madaxweynihii hore hirshabeelle oo arrin yaab leh ka sheegay xafiiska ra-iisul wasaare roble haddana ka laabtay madaxweynihii hore hirshabeelle cali cabdulaahi cusuble ayaa beeniyey warar qoraal ahay oo ku soo qoray bartiisa facebooka gaarka ah kuna sheegay in facebookiisa la jabsaday warqadii maanta ayaa boga mas-uulka uu ka yahay facebook lagu soo qoray qoraal uu kaga hadlayay isbaaro uu sheegay inay taallo xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub waxaana qoraalkaasi uu qornaa sida tan ra-iisul wasaare roble wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu qaalisanaa ee soo mara soomaaliya xafiiskiisa waxaa ka socda howl aan hubin inuusan war u haynin oo ah inaad laaluush bixiso si laguugu gudbiyo dacaayad igama aha oo si bareer ahi ayaa aniga la ii weydiiyey laba ka mid ahi kuwa brotokoolka u qaabilsan ayuu midba si gaar ahi ii weydiiyey inaan bixiyo lacag $300 ahi si la iigu sameeyo ballan oo aan kula kulmo ra-iisul wasaaraha cusub qoraalkan wuxuu qirayaa in cali cabdulaahi cusuble la weydiiyey lacag laaluush ahi oo gaaraysa $300 si loogu gudbiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble balse waa laga tiray qoraalkani bartiisa saacado kadib wuxuu mas-uulka mar kale soo qoray in akoonkiisa la jabsaday islamarkaasina uusan shaqo ku lahayn warkii lagu soo qoray wuxuuna qoraalkiisa dambe ku yidhi sida tan waxaan ummadda soomaaliyeed ka raali gelinayaa in maanta facebookgayga la jabsaday war been abuur ahne lagu soo qoray ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa waan ku xidhannahay cilaqaad wanaagsan ayaana naga dhexeeya facebookgayga waa soo ceshtay ee saas ha la ogaado ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee taageerayaasha ra-iisul wasaare cusub roble iyo qaar kaloo badan ayaa falanqaynaya hadalka ka soo yeeray halka qaar mucaarad ku ah ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin waa been oo warkaasi waa sax oo facebookiisa lama jabsan kuwa taageersan ra-iisul wasaare roble ay dhahayaan waa sax oo facebookiisa waa la jabsaday islamarkaasina iminka ayuu raaligelin buuxda soo bixiyey